أديك شخصيتها دو حتى هنين حط أبوها حتى أنا واحد على قط هي عمر مرينا بلي لقلا فنك كذا قاعد يا هاس كم بده هاس على أي فنانين تقارن أي أحد عند الديرري بيت كم بده أوردي يستوي حبيب بده الشيء ده اللي دنو موي ده اللي إحنا نيته ده مصر كتير لبعض ويجي هاس كم هو قاعدة فنان كم حمد نوب اللي ما الله يحمه وفي تفتيح هوايتي أقولي أفكار أن إذا نوع حاسري محان قبل قد فيه محان قبل قد فيه محان قبل قد فيه محان قبل قد فيه مركا ما يسيبون مقاعدين منها أقول عقنا عطنا كوحة بلنا قد فنكا حبيب الله مرتب بلي القضاء فنك انا بالله ريضا وحنا نكب الله بيضت كيد انت برك اللي الصومالي ده انت وداك بان قادن لي يا انا نقول اي دي مرتي وداك بان انا نقول الصومالي يا كوي انت بان سوق در در كبيا شو دي ما او وات بيجي ستان مالنا خلاص كل كوردر يا افرتا دينغير بقول لكم عاش صحيح لو كورد كجين غير كو مرتو دافتو عقتي تشوك سو اذا مر بحيب لا كورنتا danti nimana qon ragani man day ku laabnayn ee boorina weel yar iyo doqon sida uu eeday gardar iyo maxan hodan cabday kaaga guu waydana wuxuu ku wada tagteen doo xagarisli inta soo mar bukaarida hogobiye sheeydaan gol iyo maalintaan idi darkii inay gashaan sheegtay feera markaan uga qablamay sidii libax qor aad dilqunta kor leey jiro lugax meel meesha baqal caga ka dheere fardana badar magaarsiyo yaa yiri cibaadiyad tan aan wadan weyni yaran ku loo faray wuxuu lumiyay raad xayada koofro jiitoon dunida joogay waligeed badhu meel ugu dhagtamay dhooti lama geyna gabay ha ugu yiraa oo ku dhaacadan hagaageeda markabu adduunyada u yahay macallinow geele raw kibirka waa lagu kufi ka hal ogaada alla magan imaan hooyaday maro u soo sii taa markaan ka bilaabay heesi waxaa la badiyay caashaqi biriga dadka waa lagu mashquuliyay moqta caashaqa iyo nadaafada iyo tacliinta khasabka ah iyo crash program ka iyo maxaa ku dhahdaa salisa wal bashir baa la leeyahay iyo mar dadka xayali lagu argushay bacad xilin iyo baarodan marta kolki sidan loo kufsaday ummada yaan anigu raheesihi kufsaday marta وحابا الأمة لين أيام حزن محمد يوسف ما الماء ويرش كيس الله وقولي كعبر يا بحي وجدانه وحبو إيه يرش كيو وحان السحبة تاي ولا محل أبو كرم بايدي أنت مقراتي هذه شرتو دالس كم عاير ما يبعت مركا إن واجس بحي سجلي وان بيسكي لو بي ادر وان اسكي سوي لو بي وخي حد ميل اجلدها انا ما بدغدغيست وان لو بي هذا لو بيسكو بها جاجين كره جابر كبري وحاس حديا اجلدي لو ما يدو كان وحي سكر لكن اما ور وخي وان ودا لو بي مار وان ودا لو بي غاديا شو يبدن يين وحاي دي اني بابا dararan qalbigu way rafalaya gabadh meel maraysay baan rabaa inaan jeclaaday oo jacaylkan la sheegayaba talagal baan ka dhigay maanta meel maraysay jeclaa inaan rabaa inaan jeclaaday laakiin nin bay waalada ii durbaan tumay wuxuu yidhi dad caashiqtay dheefta wada diid anigu run baan waday kaba dhagaystay maanta iyo shalay tiya durraad waan igii qaday baahid yahay san ka baqay inaan uun qaaca saaxiibkiisa mooyaanu ba gaajo ii dilay ninka inaan bureeyaan damcayeela talin doona bale gabadhan jeclaadaba ragun baa loogu dawgalay aniguna gartaydaan rabaa inaan cadaysta fogs baagta iyo seychanta dhuunta ii galay dambiil dhagax jaran gurto luuqyada istaag oon dirir u qaan sheertoon dhow wada kaga saaro balantayda nima gaar qalbay joojin maayaa gaariyaashu way badan yihiin suuqa maraya
taksiga yalla roboladu waxe ma yeelan kuwa dawladda rafiidka oo meel la dhigay say jantada sawan abiye ki ka haysta nusu saac gabadha tira balad u sheekaysid adigoo wadadaasi socday ka hormarayaan dabadna way la tagayaan sidii macawistoodi gurigeer cidi joogin badaga wareegtay meecaad waxaan uga baryay iyo weliga dhoodaana canshuur badan in lagu soo rogiyo kambiyaalabee taraafiguna inay maalintii 100 ganaaxaale marka waxaaban show jaajoosay seejantadan sheegayay oo ilaa 50 habeen mooyaan maalin la soo bixin oo magaalada waxaa qorrofta habeenkii haya bacaadku ma qaban jirin waxaa dadka dhaqankadii ku sameeyay koog iyadaaba taraafig un baan show xusuusiyay kolkaasay faylasha hore raadsadeen iyo rajistaradii taasi xaakim maxaw soo kaxay bahalkii ha murudi ama soo kaxaad niman geysay jantada unbaa intii taraafigii ka urursadeen yaani walba la yidhi iyadiina way oolaysaa shanteedoo lacagana waa lagugu leeyahay taayib iyadana halkaa la dhigi say jantada dambaba yaa arkay marta kolkaasaan iska dhigi jiray marka waan durugsadayo waxaan iska dhigi jiray qoladii oota jantadaan maagay markii dambe way ilaalushtir waradeero maxaa rabtaa u baahan tahay xaggan marti marta marka adeer inaan anugu sheegay baban ka yaaban u ekaysiye laynka unbaa ila maray maagal marka middan aad sheegayso gabadh baaban tartan kaga qaaday cabdila raagay middan aad tidhi indhadeerley saan u galay maarta cabdila raaga oo markuu gabadh buu fariiray sii faray oo golgaasan gabadh weemado gabaygii baan iloobay markaasaa ay dhaanba waan aqaanaa gabayga emaan kiisiyo kale u sameeyay gabadha magacyo badan buu ku sheegay amra waxaa tidhaahdaa haddaad aragta reerkooda asli waxaa tidhaahdaa haddaad gaadha aqalkooda amra ardo waxaa tidhaahdaa adiga waan ku aaminay aasiya u sheeg ruux dartaa oo man baan ahay dheh wax far badan buu sheegay gabar fiican bu magacyadiin baan xasuustay wuxuu ku soo yidhi amri waxaa tidhahdaa qalbigu muufakaa noqoy ifrax waxaa tidhahdaa dunduba soo dhacda asli waxaa tidhahdaa jeerka qurux weyn asi xawaashay gabdhaha waxaan ku yidhi ardo waxaa tidhahdaa haddaan kala maqnaanayno waxba anigu taa kama qabo adiya yeelka asi xawaashi habla wadu sidee tahay waan ku soo nacnacay haddaan ku imaadan waa inaan sidii laba israba kala maqnaanno sida kale caday kaa baqan darisyadiinu reer ashuunkiyooda waad jabin taqaanahay qofkii ku maagta iyo naagaha timaha jiida gabadha intaan caashaqay baan meeday leehay ninkayga jaaladan raba inaan gureeya maantaada maba sheegi kara caawa qure waxaa tahay macaan iyo qiraad laysku soo daray ama caano qaad iyo basbaas ay ku kariyeen deganaanta laabya markaad jagac ka siinayso bishkuleti niman fuushanay gaari kari waayo gabadhii markay xanaaqday in ka tegay yuu yimid caysay ugu wada indhaa candhuuf kaga tur wuu soo raadiyey markaasuu yidhi gabadhi miyaada gabay buu sheegay waanu sheegayoo ku kaloon saaxiibkay baa tiri waan ku caawinay ugu daray kaygii ii sheeg buu yidhi sanawrwa xaggee laga soo imi gabaga ma weliga ahay baad tidhi gabadhuunu sheeg baa tii waan iloobay kolkaanu sheega marka ninkii baanu islaynay gosaalada kala qabtay boolis baan markaasaali maxaa isku laysay gosaali gabadhan anigu jeclahay buu doonayaa inuu guursado gabadhay tuso gabadhii baan ore kolkaasay arrintii loo sheegay markaasay tidhi masaas ahaa labadooda kii ay ammaana unbaan anigu yaan raacayoon la sheekaysa war soo daabaan gufaaco uu si kale ka dhigay buu soo daayay maa